daawadayaal halkaad nagala socotaan waa Arabsiya News. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warbixin soo bandhigtay habka Mareykanku uu marayo aqoonsiga Soomaaliland. aan ku bilaabay macadka Hoofer oo kamid ah jaamacadda Stanford ee dalka Mareykanka ayaa warbixin dheer ka qortay waxyaabaha ay iska metelaan Kosovo oo madaxweynihii hore ee Mareykanka George W. Bush uu aqoonsaday sanadkii 2006 iyo Somaliland oo xilligan aqoonsi raadinaysa isla markaana iskaashi la leh Washington. warbixintan ayaa sheegtay in markii uu Mareykanku aqoonsanayay Kosovo uu mariyay 4 tijaabo kuwaasi oo kala ah in Kosovo ay dhulkeeda gacanta ku hayso hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada kuwaasi oo suuragalay taasina keentay in iyada oo aan loo baahan Koongareeska Mareykanka ay aqoonsato waaxda fulinta ee xilligii Bush. taa marka la barbar dhigo Somaliland oo madaxweynaha Mareykanku uu leeyahay awood uu ku aqoonsan karo Somaliland maadaama ay tahay dawlad muddo 30 sano ka badan u shaqeynaysay sida dawlad madax bannaan. Hoofer Institute oo warbixintiisu ka kooban tahay 16 bog ayaa si qoto dheer loogu darsay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo sida aanay sax u ahayn in Muqdisho laga maamulo danaha Mareykanku ka leeyahay Somaliland. warbixintan oo Arabsiya News urogtay afka Soomaaliga soona koobtay ayaa lagu bilaabay sidan tan iyo bilowgii 1000 sano guuradii Mareykanku waxa uu fidiyay aqoonsi madax bannaani ah 4 wadan kuwaasi oo kala ah East Timor 2002 Montenegro 2006 Kosovo 2008 iyo South Sudan 2011 saddex ka mid ah kiisaskan Washington waxa ay ku biirtay heshiis caalami ah si ay u qirto madax bannaanidooda Kosovo 15 sano kadib xaqiiqada ayaa ah in weli la aqoonsan yahay ku dhawaad kala badh xubinnimadeeda qaramada midoobay inkastoo ay jiraan fikrado khaldan oo sheegaya in awoodani ay xadiday baahida loo qabo heshiis caalami ah ama ansixinta aqoonsiga ee Koongareeska. waaxda fulinta ayaa sii haynaysa xaqa aan xadka lahayn ee lagu aqoonsanayo madax bannaanida dalalka shisheeye si loo horumariyo danta qaranka ee Mareykanka. xitaa maqnaashiyaha heshiis caalami ah ama Koongareeska aqoonsigii maamulka George W. Bush ee Kosovo wuxuu dejiyay 4 shuruudood oo ilaalinaya ama hagaya isticmaalka guusha ah waxayna kala yihiin fursadda si la taaban karo loo horumarinayo danaha Mareykanka jiritaanka iyo dawladda ay gacanta ku dhigto dhulkeeda dib ugu soo celinta nabadda iyo muujinta suuragalnimada maamul dimuqraadi ah oo maxalli ah mabaadi'da sharciga ah ee gudaha ama caalamiga ah. shuruudahani waxay cadeeyeen in xaaladda Kosovo ay ku habboon yihiin duruufaheeda iyo daabulidda awoodda siyaasadeed. saamaynta shuruudahan gaar ahaan xilli dambe loo cusboonaysiiyay tartanka caalamiga ah waxay keenaysaa su'aasha ah inay jiraan fursado caqligal ah oo lagu isticmaalo qalabkan xooga badan. warbixintan ayaa sidoo kale sheegtay Somaliland waa wadan barwaaqo iyo dimuqraadi ah oo ku yaala geeska Afrika waxa ay ku habboon tahay shuruudaha Kosovo ee Mareykanka ee ku saabsan ictiraafka madax bannaanida hal dhinac ah inkastoo magac ahaan loogu xidhay dalka Soomaaliya oo ay ka jirto xasilooni darro daba dheeratay. Somaliland waxay samaysatay gacantana ku haysaa dhulkeeda si ay u abuurto nidaam dawladeed oo dimuqraadi ah oo leh codbixin caalami ah in ka badan 30 sano. dawladdu waxa ay diiday inay dib ugu biirto dariskeeda dagaalku halakeeyay waxayna diiday dhaqaalaha Beijing iyadoo door bidaysa xiriir dhow oo la yeelata dawladda dimuqraadiga ee Taiwan oo aqoonsi raadinaysa. dawladda hamiga leh ee Somaliland iyo Kosovo waxay muujinayaan sida loo horumarin karo danaha Mareykanka ee dimuqraadiyadda horumarinta dhaqaalaha iyo xasiloonida wadooyinka ganacsiga caalamiga ah ayay sheegtay waxayna intaasi ku dartay waxa jira kiis xoogan oo ku saabsan aqoonsiga madax bannaanida hal dhinac ee Mareykanka ee Somaliland. waaxda fulintu waxay ku naaloonaysaa go'aan gaar ah oo ay ku aqoonsanayso madax bannaanida dalalka shisheeye awoodda dastuuriga ah kama ayna hor istaagin dadaalada Koongareeska ee lagu qabanayo ama looga faa'iideysanayo isticmaalkeeda aqoonsiga suuragalka ah ee Kosovo waxay abuurtay sharci dejiyayaasha qaar taageeraan qaarna ku mucaaridayaan. bishii Maaris 2007 Senator Joe Lieberman waxa uu ku soo bandhigay qaraar sanadka si ay u taageeraan madax bannaanida Kosovo. wax yar kadib bishii Abriil wakiilka Eliot Angel waxay soo bandhigtay qaraar la mid ah ka aqalka labaad ee Scott Berry ayaa soo bandhigay qaraar uu ku yiri madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay inuu aqoonsado Somaliland dal gaar ah oo madax bannaan iyadoo ay si buuxda u jirto xaqa sharci dejiyayaashu leeyihiin inuu
dhiirigeliyo ama niyad jabiyo waaxda fulinta ee Maraykanka. Haddana dadaaladani waxa ay ka turjumayaan oo ay xoojinayaan aaminsanaanta in Koongareesku awood u siin karo ama diidi karo madaxbannaanida aqoonsiga. Nidaamkani wuxuu buuxiyey qaab haga aqoonsiga diblomaasiyadeed ee hal dhinac ah ee Maraykanka. Warbixintan ayuu macadka Hoofer wuxuu ku soo qaatay hadal ay ergeygii Afrika u qaabilsanaa Maraykanka Chandaye Fraser hore ugu sheegtay qadiyadda Somaliland. Haddii la isticmaalo ereyada xoghayaha Chandaye Fraser oo ahaa Somaliland waa jamhuuriyad si iskeed ah ugu dhawaaqday madaxbannaanida. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday inay ka goodo Soomaaliya 1991. Somaliland waxay ku naaloonaysaa nabad, xasilooni iyo dimuqraadiyadda, taasi oo ka duwan maamul xumada iyo qaska Muqdisho. Inkastoo ay jiraan himilo maxalli ah oo ku aadan gooni isku taaga dhabta ah ee Somaliland oo ah inay ku naaloonaysa maqaam sharciyeed. Warbixintu waxay intaasi sii raacisay si kastaba ha ahaatee Maraykanku wuxuu si rasmi ah u tixgelinayaa dimuqraadiyadda ugu guusha badan Geeska Afrika ay hoos tagaan maamulka Muqdisho, halkii si ula kac ah loo ansixin lahaa inaan awoodda Muqdisho ee gobolka ayna maamulin siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Somaliland. Haddana aqoonsiga Somaliland mar labaad marka la eego xaaladaha Kosovo ayaa muujinaya fursad la isku indhatiray oo lagu horumarinayo danaha qaranka Maraykanka si joogto ah, iyadoo markii hore hal dhinac loo adeegsaday awoodaha aqoonsiga. Shuruudaha Kosovo iyo codsiga Somaliland ayaa iyaguna muujinaya sida loo aqoonsaday awoodaha si istaraatiijiyad ah, iyadoo ay jirto dhaqamada siyaasadeed ee gobolka oo aan ka fogeyn madaxbannaanida. Shuruudaha Kosovo waxay hagayaan isticmaalka awoodaha aqoonsiga si ay ula socdaan mabaadi'da dimuqraadiga ah ee Maraykanka iyo baahida dhabta ah ee ah in la aqoonsado oo keliya dowladaha suuragalka ah ee shaqayn kara. Iyadoo aan aqoonsi laga helin dalalka jaarka ah ee gobolka sida Kosovo iyo Somaliland ba ay u hirgeliyeen nidaam u shaqaynaya sida dowlado la aqoonsan yahay oo kale. Hoofer Institute waxa uu sheegay in madaxtooyada Maraykanku aqoonsan karto dal shisheeye, taasina sharci tahay. Awoodda lagu aqoonsan karo madaxbannaanida waddan shisheeye waa awood lagu gaadhay madaxtooyada iyadoo aan loo baahnayn isafgarad dhex mara wadamada ama sharci dejiyaasha Koongareeska. Haddii madaxweynayaashu siyaasadan arrimaha dibadda leeyihiin awoodna ay gacanta ku hayaan, goorma ayay tahay in laga shaqaysiiyo. Aqoonsiga Maraykanka ee Kosovo 2006 wuxuu taagan yahay tusaale wax ku ool ah. Ugu dambeyntii, warbixintan oo muhiim u ah dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland ayaa intaasi raacisay. Jamhuuriyadda Somaliland ee Geeska Afrika waxay buuxinaysaa 4 shuruudaha Kosovo. Aqoonsiga Somaliland waxay horumarinaysaa danaha Maraykanka iyadoo la taageerayo nidaamka dimuqraadiga ah, xasiloonida, marinka ganacsiga ee Baabalmandab iyo fududeynta kobaca dhaqaalaha, gaar ahaan iyadoo Somaliland sii xoojinaysa xidhiidhka ay la leedahay Taiwan. Qadiyadda Somaliland waxay si cad u barbar socotaa tii Kosovo. Isticmaalka aan badnayn ee awoodda aqoonsigu waa in aanay meesha ka saarin in la fuliyo marka ay timaado fursad ku habboon, iyadoo lala socdo qorshe diblomaasiyadeed oo lagu ilaalinayo danaha guud ee qaranka ee gobolka. Maraykanku waa inuu u aqoonsadaa Somaliland qaran madax bannaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintaasi.